Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maanta waxa isu gaartay geeri aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa dhammaan faamilkii ay ka baxday. Walaasheen Fartuun, hooyo Fartuun ay u qorneed, gabar YouTuber-ada aad u wanaag badan ay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u waasiciyo. Faamilka dhammaan waxaa idin leeyahay Samir Iimaan, dhagaar ahaan inta hadda magacooda aan garanayo. Gabadheedi yareed ee Faysa ahayd, Faysa waxaan ku leeyahay Samir Iimaan, Allah ka siiyo hooyada, qabrigana Allah ha ku waasiciyo. Mar walba u ducee inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo martii la jeclaana Ilaahay ka dhigo. Maanta walaasheen way naga hooseysaa, waxaan ay naga mudan tahay oo keliya inaan u duceyno, duca ayay naga mudan tahay. Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay waasiciyo, marka la jecel Ilaahay ha ka dhigo. Samir Iimaan, Ilaahay ha ka wada siiyo faamilkeedii, dhammaan ilmaheedii, odaygeedii, dhammaan reerko dhammaan. Waan wada tacsiyeynayaa iyadana Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo. Hooyo Fartuun, waxay noleeyahay walaalaha dhammaan intii iigu jirto. Walaashiin, maanta waxay inaga mudan tahay inaan u duceyno oo keliya, duca ayay naga rabtaa. Marka waxaa idinka codsanaya walaalahayga dhammaan intii iigu jirto inaa u duceysaan inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, annagana gadaasheed Ilaahayna fidmaynin. Meesha unbaa la wada socdaa, qof kasta iyo wuxuu shaqeystay unbaa ka horeysa. Marka Ilaahay u naxariisto, qabrigan ha u waasiciyo. Adi aad bay geerida ii taabatay, waa geeri aad u xanuun badan. Waa naxay, marka hadda YouTube ka soo galay unbaana arkay wuxuu la leeyahay, way dhimatay. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Aan u duceyno, aan u wada duceyno dhammaantiin. Ducay naga mudan tahay, waa inaan isku wada duceyno. Waxaa walaalo loo yahay in la isku duceeyo. Marka aan wada duceyno dhammaantiin intiina iigu wada jirto, waxaa idinka codsanaya inaan u wada duceysiin faamilkana Samir Iimaan ayaa idin leeyahay dhammaantiin.